inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waxaan ku sugannahay hoygii dhabta ahaa ee khatra daahir cige oo ahayd muuminad laga yaqaano dhammaan geeska Afrika, waxa af Soomaaliga ku hadloo dhammi. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo iyo dhammaan intii kale ummadda muslimiinta ee dhimatay. Khadri waxay ahayd horaan u sheegay tiir weyn oo ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Khadri waxay ahayd geed weyn oo hadh qabow oo damala oo cid waliba harsato. Khadri waxay ahayd qof naxariis badan. Khadri dad fara badan oo anigu aan ka mid ahay oo darajadan maanta taaganahay igu dhiiri gelinaysa bay ka mid ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa in camalkeed oo saalixa midigta Ilaahay Khadra ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada Jannatul Firdaws, Jannatul A'la Ilaahay geeyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ee afka Soomaaliga ku hadashiya muslimiintabana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan ubadkeedii hodan lahaa, hibe lahaa, maxamed ahaa, oo iminka xabaasha inagula sugan iyo labada inan ee kale maqashantaa caruur ee Khadri ka tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun.